بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسر دي لهان تيم باخيارتا إيا صاحب بدا هوا دا نغلا سعدو ميل كستي واتشوكتان با وحان إذن كو سلام إيا سلام تا إسلام كا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحان شعلا هاي وحير إن آن كهد الله ورئيسيو كردوان وقدوميها قبل كبكول ولو داقي مانتا ورباهنتا in qaybaha kala duwan gaar ahaan telefishinada isaga oo ku sugan sida aan jeclahay gobolka Bakool gudoomiyuhu waxa eedeymo uu u jeediyay ciidamada Liyu booliska iyo dawladda deegaanka Soomaalida wareysiyada uu bixiyayna oo aan jeclahay ila saddex wareysi in ay yihiin waa uu ku kala hadlay oo isma waafaqsanayn oo siyaabo kala duwan ayaa uu u hadlay yaani sidii saddex qof oo kale ayaa u hadlay marka wareysigan marka la fiiriyo xilliga lagu jiro waxa uu ku sheegay gudoomiyaha gobolku ee Maxamed Cabdi Tool dhibaatooyin ay geysteen ciidamada Liyu booliska oo sida uu sheegay xalay ilaa iyo maantadanba iyo shalay ay ka geysteen deegaanka kala duwan oo ay ka mid tahay degmada Aato iyo waliba meelo kale oo sida uu sheegay ciidamadu ay dad ku laayeen ayna kala baxeen guriyaha sidii in uu yahay gudoomiye ay Al-Shabaab magacaabeen oo ku hadlaya yacni codkii iyo aragtidii Al-Shabaab oo kale marka aan sidaa leeyahay yacni marxaladda lagu jiro iyo hadalladiisa markaad fiiriso waxa ugu horeeya ee kugu soo dhacaya waxa ay noqonayaan gudoomiye Maxamed Cabdi Tool yaa u magacaabay gudoomiyaha ee gobolka Bakool shabaab baa u magacowday ma koonfur galbeed baa u magacowday ma dawladda federaalka aha u magacowday in yacni waa hab dhaca nuxurka hadalka uu warbaahinta siiyay marka aad ruuxdo sida uu gudoomiyuhu sheegay in waa suuragal oo wax waliba waa dhici karaan oo anigu ma dhahayo dad lama dilin waxa gudoomiyuhu uu sheegay in dadka lagu beegsanayo lahjada mayga ama luqadda mayga oo guriga loogu dhacay yacni iyada oo markaasi dadka guriyaha loogu galayo sababta loo bartilmaameedsanayo ay tahay inay ka soo jeedaan qoomiyadda digil iyo mariflaha waa sida isagu hadalka uu yiri oo markaana loo dilayo digil iyo marifla ahaan ee aan loo dilaynin yacni wax kale ama dambi ay galeen ama inay shabaab yihiin dadkii oo dad rayida ah ayaa waxa uu ku dooday gudoomiyaha gobolku in guryaha loogu galayo oo guryaha lagala baxayo waxa sameynayana ay yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida haddaba gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay oo wax laga weydiiyey bal waxa ay ka og yihiin ciidanka meesha galay gudoomiyuhu waxa uu sheegay ciidanka meesha galay haba yaraatee ah inaanay waxba ka ogeyn balse ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo hawlo sida uu sheegay in dhowaalaba ciidamada lagu aruurinayay oo xagga iyo jubada dhexe iyo jubada hoose iyo meelo kala duwan ciidamada laga soo aruurinayay in ay jireen kadibna waa galeen baa uu yiri oo dagaalkii ayay galeen waxa la weydiiyey marka dagaalkaasi markii uu dhacayay ma ogeydeen oo maxaa kala socoteen haba yaraatee ah wax aan ka ognahay male ayaa uu yiri gudoomiyuhu dhammaan hadallada uu ku hadlayo oo dhan waa kuwo aan iswaafaqsanayn oo iska wada hor iyo daba imaanaya mar maamulkii wax xidhiidha ma lihin buu yiri mar wuxuu yiri maamulkii waa wada shaqaynaa mar wuxuu yiri yacni ciidamada Liyu booliska intii aan la weerarin ka hor ciidankanaga ayaa la weeraray mar waxa uu leeyahay yacni ciidanka Liyu booliska unbaa la weeraray hadallo aan maaragtaa jid iyo inta badan jahal ahayn ayaa uu gudoomiyuhu ka hadlay haddaba eedeymahaasi maxaa ka jira eedeymaha uu gudoomiyaha gobolka Bakool mudane Maxamed Cabdi Tool uu u jeediyay dawladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha amaanka maxaa ka jira sidoo kale maxaa ka jira in yacni waxa isagu ugu yeeray ONLF in ay qayb ka ahayd dadka halkan ka duulay ee dhinacan maaragtaayto xuduuda ka tallaabay ee deegaanka Soomaalida galay sidoo kale yana ma suuragalba oo maxaa ka jira in ONLF iyo Liyu booliska socda isla socda
oo ka yimid deegaanka Soomaalida waa sida uu gudoomiyuhu hadalka u dhigayo ay inta soo talaabeen ay dad yaani haybtooda u laayeen waa saddex arrimood oo runtii yaani marka aad fiiriso aan iswaafaqaynin oo aan maaragtay dhammaantoodba aan dhihi karo yaani marka laga fiiriyo habka uu u hadlay gudoomiyuhu wax la qaadan kara ma aha oo yaani wax suuragal ma aha hal waan yaani qaadan karaa oo dhib marka uu dhaco yaani in dad badan oo aan wax dambiye geysanin oo masaakiina ay waxyeelo kasoo gaadho lagu dilo dhibaato loo geysto waa suuragal mana yacni maaragtay beeninayo oo arrintaasi ma dhacin mana dhacaysa ma dhahayo oo de meeshii waa meel dhiigu qulqulayo oo dhibaato ay ka taagan tahay oo dhinacyo ku dagaalameen dadkana inta badan de lama fahmi karo waxa isdilayana waa Soomaali marka Soomaaliga ku dilaya iyo Soomaaliga aan ku dilaynin ma kala garan kartid marka khaladaadku way dhici karaan taa marka waan uga cudur daaranayaa cid kasta oo wax ku noqotay meeshaasi oo ah dadka birmageedada ah ee Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay kuwii la barakiciyey kuwii hantidooda laga qaatay kuwii waxyeelo ay kasoo gaadhay kuwii lagu dilay kuwii la dilay ehelkooda dhammaantoodba waan maaragtaayto u cudur daaraya oo waxaan leeyahay Ilaahay ha idin booga dhayo intii inagaga dhimatayna الله أن حريستو إن كوي كدا وعمينا إلهيها أبوغا ديو لباتدونا يعني إنت أمني درها جرت ويتشريسا لكن وحان ديو ديو أن مارك تايتو كسو هرشيدا وحي تهي قابك أو قدوميوها هذالك أوليغي أو أه يعني قاب أن لقادن كرين أما أن مارك تا معقول أهين oo mar leeyahay yani dhinacan oo left back kaga jirtay oo dadkii gudaha galay ku jirtay dhinaca kalena Liverpool iyo on left wada socda ayaa soo galay oo dadka nagii leenaya yani waa arrimahaasi waxyaalaha aan la qaadan karin waa mar saxaafadda Soomaalida iyo dad badan oo Soomaali ah ayaa arrimahan wadwada oo yani qayb ka dhigaya in ay ONLF qayb ka tahay billaahi calaykum halla idin ku dhaarto xilligii laga beec mushtari jiray magacaas iyo dadka wata waa laga soo gudbay wax macna ah oo hadda uu idin samaynayo ma jirto inaad marka cadaawad sii beerataan inaad naxli iyo sii kala fogaansho aad idinku abuurtaan oo urur mar horeba inta nabad qaatay deegaankiisii galay xisbi noqday siyaasadeed haba yaraatee wax lug ay ku leeyihiin arrimo dagaalna ayse jirin madaxdeedii iyo hoggaankeediina ay joogaan jigjiga iyo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo meel kasta oo Soomaaliyeed yacni in aad maanta dhahdaan aad wax ka raadisaan oo halka aad isdhahdaan armaab in yar oo naruura ah Itoobiya kaga heshaan taasi ma shaqeynayso xilligii dadka laga beec mushtari jiray waa la dhaafay xilligii gunnimada iyo maxaan ku idhaahdaayto fool xumada aad kula kacayseen shacabka Soomaaliyeed ee walaalihiin awaal laga gudbay maanta ma jirto wax qiimo ah oo aad maaragtayto ku helaysaan sidaasi daraaddeed ha abuurannina idinku nacayb iyo cadaawad iyo in maxaan ku idhaahdaayto dad walaalihiina oo maanta aan waxba idin qabin aad xumaato u geysataan ONLF iyo maanta deegaanka Soomaalidu waa isku mid madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ONLF ah haddaad cid ku dacweyn lahaydeen isagaa ONLF ah isagaa keenay isagaa xambaarsan waa inaad ku qanacdaan oo aad ogaataan sidaas daraaddeed dadka waxyaalaha noocaas ku hadlaya iyo warbaahinta ka hadlaysa waxaan idin leeyahay waad ceebaysan tihiin idinka ayaana wax maaragtaayto aan suuragal ahayn bulshada u sheegaya waana sumcad darro iyo daciifnimo iyo naxli iyo cadaawad aydan cidna waxba ku yeelaynin wararka noocaas ee aad baahinaysaan warbaahinta sida fooshaxan uga hadlaysa dagaalkan iyo dhibaatadan meesha ka dhacday waa laydin arkaa waa xaqiiq weeyaan sababtoo ah afkii Al-Shabaab baad ku hadlaysaan codkii Al-Shabaab baad ku hadlaysaan dadka laynaya kuwii laynayay ayaad ku hadlaysaan codkoodii ma garanayo qiimaha aad ku helaysaan iyo waxa aad ay idin goyn doonto ma garanayo gaar ahaan telefishinka lagu magacaabo
إن شبل يتلفشين ككلا إلا جم جعاب أرتي إن لبدا سبا سعد أيها وحاء أي أقرب سين أيان يعني ضدك دبات تذوي وحي فافين أيام بروبغاندا وحي فافين أيام ور أن سل يراد لهين وحي سمين أيام نحلي إي عداود إي برشو ولا لأه أو سوماليات oo aan wax dib u dhex oolin inay dib ka dhex abuuraan marka waxaan leeyahay dib isugu noqda saxaafad baa tihiin wararka aad tabinaysaan xaqay sal ku leeyihiin maanta ninka tabinaya oo laf baa ka gudubtay xuduuda madad waalan buu la hadlayaa ma reer aakhiraad buu la hadlayaa madad aan wali dhalanin buu la hadlayaa miyaanay ogeyn oo laf meeshay joogaan marka aan u soo noqdo gudoomiyaha gudoomiyaha waxaan leeyahay gudoomiye wixii dhacay waad ogeyd say wax u dhacayna waad ogeyd in xilligan aad ka hor dhacdo yacni waxyeello adoon baadhi samaynin oo aan dhaqaaqin aday waxay kugu tahay hoos u dhac iyo in mas-uuliyaddaadi aadan gudanaynin sababtoo ah waxaad tidhi ma ogi ciidanka meesha galay goor uu galay iyo meel uu maray iyo wax uu ahaa midna waxba kale ma socdaa tidhi haddana waxaad tidhi waan la socday haddaadanba ogeyn ciidanka cadad kaale ee maxaanku idhaahdaayto gobolkii adiga aada xukuntay dhexdiisa lagu abaabulayay bilaha badan oo aada horay u sheegtay intaasoo wareysi baad bixisay oo aad tidhi waan ogeyn haddana ma ogeyn haddana waan seed ku ogaatay dadkan aad sheegtay in la dilayo sidee ayaad ku ogaatay dadkan aad sheegtay in la dilayo waa kuwama inaad maxaanku idhaahdaayto caddayn iyo xaqiiqo aad ka hadasho maadaama aad mas-uul tahay ayaa kuu habboon mise hadalladaada waxaa ka mid ahaa annaga mar haddayna dhaafeen waxba nagama gelin oo ay gudaha deegaanka soomaalida galeen yacni waa wax cajaa'iba weeye in mas-uul soomaaliyeed u leeyahay mar hadday annagana dhaafeen waxba nagama gelin haddana dowladdii deegaanka soomaalida waxaad leedahay xidhiid ma lihin haddana waxaad leedahay xidhiid baan leenahay waan wada shaqaynaynaa sidee lagula shaqayn karaa adiga shaqsiyaddaada adiga oo aaminsan dhibaatada ku dhacaysa dadka deegaanka soomaalida in ay tahay mid loo baahan yahay oo inta adigu ku dhaafeen aada alxamdulilaahi tidhaahdo mar haddii halkaasi ay gubanayso annaga waxba nagama gelin kuwa aad leedahay wayna dilayaan markay warkaaga dhegaystaan maxay kaa aaminayaan seed rabtaa adoo mas-uul ah in aad ku wada shaqaysaan hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka soomaalida ee aad dhibaatada la doonayso ee aad rabto in iyaga ay ku dhacdo dhibaato adiga oo aan waxba ka warqabin adiga oo aan wax aad la socoto ayna jirin oo adigii caddaynaya inaadanba ogeyn waxa meesha ka dhacaya iyo waxa ka socda toona haddana inaad dhahdo dadkanagiibaa la laynaya oo hayb loo laynayaa maxay tahay yacni codka aad ku hadlayso yaad codkooda ku hadlaysaa ma kuwii soo duulay ayaad xambaarsan tahay oo aad aragtidooda ku hadlaysaa runtii gudoomiyaha aniga waxaa iga baxday shaqsi nacayb uu ku jiro cadaawad ay ku jirto haddana marka aad fiiriso hadalladiisa ka turjumaya yacni hadallada kuwan uu leeyahay way soo duuleen ee uu marna leeyahay waa ilaahay mahadii haddayna dhaafeen marna uu leeyahay waa cadow ee kolba waxa uu rabo uu ku hadlayo codkoodii inuu ku hadlayo yaa ii muuqanaysa waxaan sidaa u leeyahay gudoomiyuhu ma fadhiyo hadal degan oo fadhiya kuma hadlin waraysiyadiisuna iyagaa iswada beeninaya oo midba midbu ku beeninaya sidaasi daraaddeed waxaan dhihi lahaa gudoomiyaha bal dib ha loo fiiriyo backgroundkiisa oo maaragtaayto bal isagaa horta ha la fiiriyo waxaan xaqiiqsanahay inuu qeyb ka yahay dhibaatadii ka dhacday gobolka Bakool sababtoo ah isagaa sheegaya oo codkiisa yacni hadduuna dhihin anaa ku jiray ma aha yacni inuuna ku jirin laakiin tarsaasiga iyo hadallada kala socda iyo muujinta naxliga iyo abuuridda xisad iyo hawl aan hadda lagaba warhayninba ayaa inoogu muujinaysa waxa uu yahay marka waxaan dhihinaa dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyadu mas-uulka ka ah meeshii dhibaatadu ka dhacday waa in maamulka u jooga gobolkaasi ay la xisaabtanto oo ay bal horta iyaga la xisaabtan ay ku samayso sababtoo ah
ciidan intaa dhan intii lagu abaabulayay gudaha gobolka Bakool sida uu gudoomiyuhu sheegay ee meelo kala duwan jubada hoose laga keenay buu yiri jubada dhaxa laga keenay buu yiri xagga kala laga keenay buu yiri gadaal laga keenay buu yiri meel heblaan laga keenay buu yiri haddana wax aan ka ogahay haba yaraatay ma jirtuu yiri marka qofka noocaas ah iyo mas'uuliyadda uu hayaahi ma aha kuwo isdaboolaya ee bal hadda dib ha isugu noqoto waana hubaal oo maamulo badan iyo hoggaamin badan oo la shaqeeya nimankaasi ayaa jira marka anigu si cad u dhimaayo qayb uu ka yahay laakiin far ayaa ku gudan sababtoo ah isaga ayaa sheegaya waxaan leeyahay marka siday dooniba ha noqoto intaa ka badan usii dhaafi mahayo kusii fogaan mayo gudoomiyaha laakiin warkiisa ayaa waxa uu ahaa war naxli xambaarsan war aan loo baahnayn war maxaan ku idhaahdaayto dhibaatadii jirtay aan ka turjumaynin shacab hadday wax gaadheen waa in uu ogaado sababta shacabka wax u gaadheen ciddii u geysatayna lala xisaabtamo hadday yihiin deegaanka soomaalida ciidamada ku jooga magacooda meesha dhibaatadu ay gaadhay yacni ma aha in shacabka ay dhibaateeyeen hadday iyaga dhibaato gaadhay marka ciidankaas haddii dhib uu ka dhaco waa in si mas-uuliyadu ku jirto loola xisaabtamo sababtoo ah ciidanku ma aha jaantaar rogan ee waxa ay leeyihiin mas-uuliyiin taliyayaal waxay leeyihiin sirdoon waxay leeyihiin anshaxmarin waxay leeyihiin iyaga iyo shacabka dad u dhexeeyay leeyihiin waa in loo maro meesha marka aato oo kale maamul bay leedahay yeed maamul bay leedahay dhammaan aagaasoo dhan meel waliba magaalo waliba ama tuulo waliba waxay leedahay maamulkeeday leedahay waa in maamulkeeda ay ka timaada qayladu marka hore waa in maamulkeeda cabashadu ay ka timaadaa laakiin gudoomiye xudur fadhiya saan rajaynayo oo aan waxbaba ka warqabin oo aan meeshiiba tegini in uu yidhaahdo dad baa la laynayaa oo haybtooda loo laynayaa waa abuuris cadaawad iyo iska horkeen bulsho walaalo ah oo aanay jirin wax u dhexeeya si cad wuxuu u kala dilayaa beelaha halkaa wada degan ee walaalaha ah ama digil iyo mirifle ama raxanweyn iyo beesha cawliyahan ee dhulkaa wada degan oo dhibka uu ku wada dhacayo oo aanay jirin wax ay ugu kala duwan yihiin kooxda al-shabaab ayaa isagii waxa uu ka dhigayaa in ciidamada liyu booliska ee deegaanka soomaalida ay u kala socon yihiin oo kuwana ay hayb wadaagaan kuwana ay cadow yihiin oo dadkii laga laayay loo dilayo waxaan leenahay taasi ma jirto ma dhici karto suuragalna ma aha qofna looma dili karo haybtiisa qofna looma waxyeelayn karo haybtiisa waxaan leenahay marka gudoomiyaha waa kaa dhacday way kaa dhacday oo waa kaa timid taasi laakiin waa khalad waynaad cudurdaar ka bixisaa waynaad cudurdaar ka bixisaa oo mas-uuliyaddaada aad u qumtaa haddii hadda dhinaca kale aad ka soo jeedo oo aad qayb ka tahay hawshanna dee waa sax oo nin shaqadiisii qabsanaya ayaa tahay ugu dambayntii warbaahinta sixin waxu sheeg sixir waa ka daran yahay baa la yidhi warbaahinta caadaysatay wararka been abuurka ah ee aan sal iyo raad toona lahayn waa in hay-adaha dowladda deegaanku ay si dhab ah ula socdaan oo lala xisaabtamo waa la dhaliili karaa maamulka laakiin marxaladan oo kale marka lagu jiro in aad adigu abuurto xasarad hor leh oo aad maxaan ku idhaahdaayto cadaawad iyo balaayo aad abuurto waxa weeyaan ma aha wax la aqbali karo warbaahintu waxa weeyaan waa inay wax jira sheegto ee ma aha inaysan waxaan jirin baahiso marka waxaan leeyahay warbaahinta waa in lala xisaabtamo oo la mariyo dariiqa saxda ah maamulka iyo mas-uuliyiinta warbaahinta yacni arkayo waxa ay baahinaysa warbaahintoodii waxaa la dhihi karaa iyaga ayaa ka dambeeya sidaasi daraaddeed way mudan yihiin in lala xisaabtamo oo si dhab a loola xisaabtamo intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo tan iyo is-arag maqal dambe waxaan idin leeyahay fii amaanillaah.